حلبان دايب حسن أحمد وكمدا حلبان هذا قلها جورت ذا الصوماليلان أي أمريكي جو رئيسك هذا وراء القرن وربعين تقاركت ولا حيدين مشلقة كين يقدومي هذا قلها جورت ذا الصوماليلان وعنو حلبان دايب حسن أحمد كت المامارين تحسيم ده روح بك تشرين يسقو يسقف وجوين وودان مشين كاسي يسقي يحبنا كلا وطابع سن حلبان كوارين تنيك جواب يا أي يدي and هل كان وعن كذا هلا يا أرني رأي صحافته maalmaha ba qoreysay oo ku saabsan een golaha guurtida arintaas oo aad loo qaada dhigay een waxa weeyaan waxa la yiri xildhibaanka golaha guurtida kamida ayaa waxay keenin mooshin ay ku ridayaan saleeban gudoomiyaha golaha guurtida ay ku ridayaan bay keenin arintaasi miidiyaha iyo iyo een goboladaba saani bay u gashay een Soomaalida waxay ku mahmahda beentu lug kaliye leedo lugta marka la qabto way jabtaa een anaku hadaanu golahiinahay waxa la yiri waliba qolo gaara oo habara wal la yiraahdo ayaa saleeban meeshii ka qaaday soo mooshinkii tugridaysa arintaasi waxaanu saxaafada iyo Soomaaliland يعد كستو سومال لندنيس نبي وشيجنا إن أن أرنتا واحد كتيرة تيرين موشنا أنان كينين سليمان أنان موشنا نكره دي نو كينين موشنا أنان قرين بق أو قلوه موشن بقرين قلوه عسمي أنا دي فافهية واحد أنت أصلا جس ولا حساري قلوه عسمي بدي لك وقت هذا عشان دي واحد كصدرتي إن حراساتك وحلقة بدله xeerosaadka iyo wax laga bedelo golaha arintaas aanu anagu ka doodnay mooshinimay ahayn waxaanu kaga doodnay golaha dhexdiisa in wax laga bedelo arintoodi baan yara qaad qaadnay aan oo aanu nidi mooshinka taana xaq baan u leenahay inaanu hadaanu golaha nahay aan ajandaha ama golaha hagaajintiisa ama golaha wixii naga khaldan ee aanu hagaajisano xaq baan u leenahay taasay ahayd tiiba wax laga dhigay inaannu saleeban motion ku keenay oo aanu ku ridayno oo ay meel walba ku qoran tahay oo waliba habara wal rideyso arintaa wax ka jira ma jiraan waxaanu rideynaa ma jirto wixii golaha iyaga aanu tabanayna aanu surgudoonkayaga kala tabanaynana waa hawl anaga noo taala oo aanu isaga u sheegayno laakiin waxaanu saxaafada marinay iyo waxaanu motion ku keenay midna ma jiro oo aanu ku rideyno saleeban intaas ka bacdina xildhibaanka waxaan wax ka weydiiyay bilowna jir khilaaf u dhaxeeyay isagii gudoomiyaha golaha guurtida yeena wax tabanayaan waxaanu kaga jawaabay anigii saleeban wax khilaaf oo naga dhaxeeya oo aniga gaar ii ah ama naga dhaxeeya oo aanu isku hayna oo aanu isku qabsanay ma jiro hadduu khilaaf jiro oo labada khilaaf loo dhaxeeyo dadin ma lahayn ma jiraba waan cadayn lahay ilaa ciidini ilaa ciidii waxba yeelmaysay laakiin xildhibaan maana jirin in xildhibaano kale iyagu hankooda ku jiray inay golaha ay hoggaamiyaan kuwa maxaad uga hortaagantay hadday taas dhacdo aan horta goluhu shirkadoonka de markii hore iyaga doortay laakiin anigu hadda waxaan ka hadlayaa waxa miidiyaha lagu sheegay nin waliba maskaxdiisa iyo ID-siisa iyo de mowqifkiisa saasta maana jirin in xildhibaano kale iyagu hankooda ku jiray inay golaha ay hoggaamiyaan kuwa maxaad uga hortaagantay hadday taas dhacdo aan horta goluhu shirkadoonka de markii hore iyaga doortay laakiin anigu hadda waxaan ka hadlayaa waxa miidiyaha lagu sheegay nin waliba maskaxdiisa iyo ID-siisa iyo de mowqifkiisa saasta waxa weeyaan golaha waxa lagu sheegay inaan mooshin keenay waliba calaamad baan anagana calaamadii mooshin maan keenin xildhibaankuna waa xorde mid aan anigu fikirkiisa haystaana ma jiro Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.